Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheer oo kamid ah culimada waaweyn ee reer Soomaaliland oo maanta qodbadii salaada Jimcaha kaga hadlay fasahaada ay ku sugan yihiin haweenkeenu. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheer uu sheegay in fasahaada ay maanta haweenkeenu ay ku sugan yihiin inay xidhaan dharkii ragga ay maanta ay mas'uul ka saaran tahay xukuumadda Soomaaliland iyo waliba culimada diinta iyo waliba shacabweynaha reer Soomaaliland ay si wada jir ah uga qayb qaadan lahaayeen sidii hawshaasi loo soo dhameyn lahaa. faan maaha inay intaadu cumaamad cas iyo khamiis cad social media ku dhex wareegaysataa waa fadiixa waa akhlaaq xumaalkii u dambaysay waa mas'uuliyad darro waa caarun wa caybun ala ahliha intaani nafteeda ceeb ku noqon bay ehelkeeda ceeb ku tahay culamadana mas'uuliyad baa ka saaran waa inay dadka xaqa u sheegaan xumaha ka digaan bulshadooda waxa ku dhex faafaya waa inay si dhow iyo si dheer la socdaan waa inay la noolaadaan bulshadooda oo aanay ka noolaan culimadu واقع ay ku dhex nool yihiin waa inay ogaadaan oo la socdaan shariicadana umadu markay taraarta ay ku soo dabaalaan maxaa yeelay ilaahay baa ballan ka qaaday culimada la tubayyinunahu linnaasi wala taktumuuna dadka xaq ina u cadeysaan oo idan ka qarin baa alla yiri culimada ballan baa kaga qaaday jalla wa ala ballankii ilaahay ka soo baxaan culimadu iyo dadka ducaada dadka khayrka ugu yeedha oo maaha muhiimadu in waxaan la isku khilaafsanayn ba aad waxa weeye waqtiga aad geliso iyadoo akhlaaqdii iyo dadnimadii iyo diyaanadii dadku ay burburayso taa weynada aad ay si dhow culimadu la socdaan waa akhlaaq xun oo inagu soo korodhay waxa wata iclaankan iyo meediyahan xarkaha goostay waxa wata dhaqanadan xun ee sida dhibta yar loo gaarayo arrinka waxa wata فواحشت يا حمانت إنها لقى قرصدي يعني ليسكولا يا بهين إن جبردو يلا والله قرانا يا وجهي يا وحويان معان كور هذا جسد كذي بقى عين تهدي الله قرانا يو إن بابليك تيمادو وحكو كلفه وحكلا معها ومعلن كحنا يقوليها وشوكا أما فيسبوك ده أما تويتر ده أما واتساب ده أما واحد دون تكوشك وميديا حركها قصتي يروحوا حدونا وكقرايو وأنا ذي المهاجة إن أنت هذه إن كاجا وحي قريان يا وحي كقوليان يا وحي قبنيان أنت وير الله صعوتها واردو رج يا الضمر لبضبا هو يا أبا لبضبا مسؤولية باك صارن يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا تذكي اللي الرسول رميو نفيه نيه الكين نار كبد بادية أقول ما تسمعون واستغفر مقالة كونية إذا عداتك تكون يا شيد جارهان كونها كونفريد يا قلبيت ودول دوغو ku badan yahay ama dhirta cagaaran ku badan tahay way jiraan familyo iyo reero iyo xaasas si wanaagsan u baxa oo ubadkooda soo ciyaarsiya way jiraan iyagu waxa ku dhex jira oo badan oo family-ga iyo usrada iyo qoyska baxaya 100 goor ku labalaamaya hablaha yar iyo inamada yar isla baxaya ee ina dalxiis iyo markaa soo faakihaysi ama laydhsi laga yaabo waalidkood inuu moodayo inay ku baxeen xumahay sameeynayaana aanad waxa weeyaan ka sheekeen karin ama aanad malaysan karahayn xukuumaddu way dadaalaysaa khayr badan Allah siiyo gaar ahaan taliyaha booliiska ilaahay waxaan uga baryayaa subhanahu wa ta'ala inuu xaqqa waafajiyo kuna garab galo uu dadaalaya jazaahu Allahu khayr anana waa ku amaanina waana ku garab taaganay meel badan baa booliisku gaaf wareegayaan oo markii hablaha yar inamada yar arkaan kala didinayaan oo qaarkood ay qabqabanayaan laakiin waa arin xarkaha goosatay oo booliis qura in lagu eega aanay ahayn in shacab iyo dawlad laga wada hawl galay tahay culimadu inay aad uga hawl galaan shacabku inay ka hawl galaan oo ganacsatada waxgaradka waayeelka culimada cid waliba inay gacan ka geysato oo booliiska lagu garab istaago la dagaalanka anshax xumida iyo dhaqan xumida waa dhaqan inagu soo kordhay oo xun inayna yar raacdo inama ajnabi ka oo waxa la waxay ku sameeyaan aan waalidkoodu shay karin war waalidka inantiisu kowda habeenimo guriga ku garaacayso ee ka furaya ee weydiinayn min ayna anti wa ila ayn xageed ka timid xageed soo socotaa billahi alaykum waalidka mas'uuliyadiisu waa maxay xamse maxamed muuse cawke Real TV Hargeysa.